intan aan waxaan ugu mahadcelinaa madaxweynaha Djibouti Ismaaciil Cumar Geelo asna waatii aniga aqaan tagay iskaana saaray marka waxay ugu dhaheen galab way dhaheen marka haddii oo kaasaa qof rasuulka oo yani warqad oo saxiix qof kale oo rasuulka oo wakiilka ina keensto tinta iska hadayso afantama oo xilliga qabo tinta iska hadayso ever iska noqonayso. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. يدل كنا بجدين دقل كسودوني ذات كشوف صاحب يلا سودو هذا هل كان هو مغل بهيا فكان قاعد كيلعتي في أنا وحنا يجري وحنا شو صاحبك يدل لا شو يدل سودو يدل وحنا صنايا dad badan baa waxay isweydiinayeen talo iil miyo qurbaxay mise uu nool yahay kuwa badan baa waxay soo qoreen iil uu dhintay waxaan idin sheegayaa saaxiibada na daawanaya gidigood meeksay joogaan waxaan rabaa inaan xasuusiyo meelaha la iska arko ee kala duwan ee social media la isku yahay dadka qaar talent baa keenay qaar baahi baa keentay qofka baahida keentay waxa lagu yaqaanaa qof nool weyn oo caadi oo meel joogo kooraya uu dhintay moogta kuwa badan baa soo qoray iil uu dhintay waa la soo aasay la ilaaha illa allah muhammad sallallahu alayhi ka soo daray qaar baaxta soo qoray anigu aan indhahayga saaray waxaan ka codsanayaa iile inaad muuqaalkan si degan u daawataan waa barnaamijkii hor ilaahay habeen aakhiro si xoogan aad ugu gurmataan iile waxaan xusanayaa waa aabba yar weeye oo carruur haysta oo mas-uula oo carruurta isagoo hooyay aabbaba oo carruurta hooyadood way moogtay baxday ilaahay u naxariisto halkan uu degan yahay gurigu moogtay joogaa isbitaal buu shalay moogtay ku jiray idab ilaahay xalay gurigu joogay waa la keenay waxaan idin ka codsanayaa saaxiibayda barnaamijka si degan intaad u daawataan si degan oo dhiiraan ku jirto way ahaan jirtee inaad uga jawaabtaan oo isbitaal dabadeed aad geysaan oo wuxuu u baahan yahay gurmad lacageed isugu dardartaan qof kastooba wax yar ha kala xishoon wax badanna ha kala jalaysan teetal kastoo haysto shacab kastoo aatay gidii waxaan ka codsanayaa saaxiibayaal dadka muuqaalkan daawanaya Soomaaliyeed inaad u gurmataan ninka dhalinyarada ah ee moogtay hoobalka ah waa nin waliba hadaan moogtay si sheego qiyaabaha waa la isoo taagaa inuu dad badan oo masaakiin oo Soomaaliyeed uu caawiyay oo u hadlay hadalkiisu meel fog intuu gaadhay dad badan oo Soomaaliyeed oo kale ay garab ku siiyeen isaga iyo intii garab ku siisayba ilaahay idam ilaahay ajri iyo xasanaad aan la koobi karin ilaahay ka siiyo maanta isaga u baahan inuu garab siino sidoo kale waxaan hubaa inuu yahay nin laab xaadan oo Soomaalida ay moogtay isagu jecel iyaduna ay jeceshahay inaad wada jeceshiin baan hubaa telefoonkayga aan muuqaal badan buu mashquul galay dadka dibadda jooga iyo kuwa gudaha jooga waxay soo weydiinayeen war ninkii ma nool yahay ma dhintay ninkii maxaa nooti soo weyday idam ilaahay waxaan ku faraxsanahay isagoo nool inaan hor fadhino kan taabtay iyo soo ma noolid inaad moogtay barnaamijka si degan u daawataan si xoog inaad uga jawaabtaan baan idin ka codsanayaa ilan waa soo dhaweeyay saaxiib aad baad mahadsantihiin xanuunkaaga si guud dadku ma wada ogay inaad noogu sheegto xanuunkii laba xanuun waaye sokor iyo buro waaye sokorta dhib ma wadaanba laakiin xooga burada dhibaato leh waxaa waaye hadda waxaan iyo iida waaye iyo jirkii ay cunayso aragga oo dhow waxba ahayn laakiin aragga fog caadi ahay laakiin aragga dhow ibranka waxba ma karkaay qoraal hadii ilmaha soo qor markayna oo kiyaal gishto marka oo kiyaal soo qoray oo kiyaal markaan wax aqrinay aan gishtaa marka taas waay marka alxamdulilah burada bis ku tala wax badan ugu taalanayo wax badan ugu taala waatii aniga aqaan tagay iskaana saaray marka waxay ugu dhaheen galab way dhaheen marka haddii oo kaasaa qof rasuulka oo yani warqad oo saxiix qof kale oo rasuulka oo wakiilka ina keensto maalinta ugu dambeysay ma tagin warbaahin marka adiga waxa ka soo wareegtay baasha dhowr sano baan baasha waa iska oo socday waa iska xamaalna maane xawaaye aan socod baday aan socod iska mar tinta iska hadayso afantama oo xilliga qabo tinta iska hadayso ever iska noqonayso marka dadka qaar waxay ku leeyihiin iil maxaa bilaar ma anaga aabihi faraceen oo bilaar ma walayn yaa hadana waxa iil maxaa ku samaystinta ku soo baxday marka su'aalahaas oo kale oo bisika weydiinaya marka wata waxaa dhakhtar Jarmal lagu habeena walkii Faisal kartay qaar la siiyo xoog la ku ayo inta masina in ma ka tago imsa arku joogtay hadda saddex ay joogtaa saddex baa jooga halkan jooga ka jooga hooyadu way kala tagteen barmaan gabadhii hooyada ay dhimatay ilaahay naxariisto adaa hooyo waaba ana hooyo waaba oo kala kaltay saaxiib ilaad bad maasantihiin
iidla yare waa nin moogtay wax badan aan ka aqaano runtaa wanaagsane waa nin moogtay dadka soomaaliyeed horta aad u jecel yihiin boqolkiiba 99 waxaan midh iyo dee moogtay midh iyo wax moogtay aan dhaamin baan maanaya inay kuwii dilayay lahaa uu dhintay uu nool yahay waa kan markii aad aragtay qoraalkaaga moogtay liigu dhinta maxaa ku soo baxay wallahi horta waxa ugu horeeyay waa walaashay igu weyn camal joogto waaye gabarkooda lalta inta joogtaa ayadana waa isla hadalnay waxa waaye intaas dadkaas ay darnay iyo walaalkii lashiyo adiga waa la hadlay waa hadalnay macnaha inaad u sheegaysa inaad nooshahay dadka si run moodin inaan nool ahaa marka qaala ina lillahi wa ina ilaihi raajicuun meel bun gal yudafiro nin oo sariir saaran oo macawis masuulaal wata maaqaani qoorta laga qoortiya la saaray marna sheekhan yarkii daaci mukhtaar oo qaburo walaashiis joogo la ii saaro isu dhahay maanta u jidan qaburaan joogaa waxaa saara muusig oo tiraayla maarad oo turumbo ku jirto ooyin leh la saaraa ma fahanta marka dadkii horta alla ka cabsiga ku yaraaday waxa uu leeyahay fanka xaaraan waaye laakiin wax ka darno ka xaaraan badan waxa waaye qofku aad been ka sheegto aad waxaanka dad badan oo beeji furteen oo dhahay iid la caawineynaa saas lacag ku aruursanayo adduunyadina waxaa way soo gaabatay amatamina marka adduunyadii way soo gaabatay laakiin ayaga taas xisaabteeda maysa gashan marka adduunku cusub waaye laakiin waxa waaye xili waxaa lagu jira aakhir samaana waxyaabihii laga xishoonayo lagu faanayo waxyaabihii lagu faanayo laga xishoonayo marka waxa waaye adiga aakhir sama wixii soo dhow marka qaatum xumadii yaa taanaga waxaan iska wax ka daranbo waxa dadka ay sameynayaan dadka qaar damiirkoodii yani uu dhintay oo dhahaye baashi iidla ahay qaarkood waxaa u baahanahay halee caawiyo dadka qaarna waxaan leeyahay waalayaalow adduunku waa la horumaray nin iga row adduunku waa la horumaray qofka marka aad wax u diraysa waxaa leedahay inaad tirahdaa baashi camera iga fur inaad hubiso camera furo hadda kahor qisaa ku dhacday anoo iska joogo jaamka anooba joogo xiligaas jaamka iska adeejo badan jiray waxaa iga row facebooka gabar waxay iga soo qortay baby ma imaata igu tiri baasha maxaa hidro maxaa lahaa hidro waa garoon ku yaala ingiriiska london buu yaala ma imaatay tiri aniga ingiriiska imaaday sweden degantaa isa ishit marka ma ku fahmaba maxaa gabadhana ma taqaanid ma aqaani kamerada furo kamerada isma kamerada furtay dib soo wacday aye abani waxaan dhaha neero weliga dhinac uguma bixin kowdhe hidrana ma garanay hidra sheegaysine ma aqaani waxaan dhahay hidrooda muxuu yahay marka waxa ima fafahino qoftu dhacan tahay waa dhacanaye waa dina qof od marka ay firis kadibbo camera iska furantaa laakiinse qoftii waa banaankii u carartay qayladooda sii maqlaa sii qaylinaysa maxaa ku dhacay markaa ilow nin baa wuxuu ku sameeyey oo ani isa kee dhigay oo jeceel markaas wuxuu yiri macaan aniga maadaama faana ahay waxaa la ii sameeyey invitation la ifidi marka tigidhkii 2500 iga dhiman tigidhkii isdabara la dhahay mardi iga roodii oo invitation lagu sameeyo ma ogtahay waxaa yaa wada qormay dadka xoogo mental ahaan marka balawada ku yeeshatay boqol gool ka naxiyo weynay iyo ninkii intaas jaceelka jiraysay markaasuu le macaane qoraalada isoo dirta marka dambe haddaa mar laabtaada ku seexdo sawa dhaami lahaa iska bilaa marka iska badanta xaaladaha social media warniyow
anigu waa iska socdaa mayne meed socdaa horta sax abatamina mar waa dhinta ule hadda waxaa soo dhow iidoo dhumin aad baad maasintii saaxib yaal gidigii meegstaad joogtaan nabadgelyada biyo naxariisihiisu midda gaarka ayaa taguudintaba guudkiina ahaadeen iidle waa nin moogtay dhalinyaro ah oo aabba ah waa aabba dhalinyaro ah dee gurigiisaan kusoo booqnay isbitaal buu moogtay shalay jiray isbitaal buu moogtay xanuun la aaday iidle sokortaada hoos dhacdaa mise kor u kacda kor aada kor aada sokortaa markaa dhacday sokorta waxaa ka daran xanuunka haya dee burada madaxa kaga taalo in badan kaga taalay bulshadu iskaga dhex jiray nin moogtay dadka masaakiinta ana dee in badan u hadlay oo caawiye weeye ilaahay ajir fara badan ha ka siiyo isaga intii garab moogtay ku siisay moogtay la caawisayba maanta wuxuu u baahan yahay saaxiibayaal haddii lagu yidhi dee iidlan waxu ururinaayo u gurmanaynaa dee anu kolley waxaan umanayaa dee qof saa wax iskaga bixinaya inuu jirine iidlan waa kan hor fadhiyaa telefoonkiisu idiin sheegayaa isagaad la soo xidhiidhaysaan qofkii doonaya inuu garab siiyo oo xaaladiisa ogaado horta wuxuu u baahan yahay garab iyo gurmad xoog luu baahan yahay runtaa fiican hadalka lagama moogtay sinaysto ama lagama soo kodhaco hadduu mid yahayna meeshaa lagu taga hadalka waxaa la yidhi mar waa saddexoo bar dembi baa layaha marra dembi baa layaha marra daalis baa moogta layaha wixii dembi ilaahay naga hayo xaqada danta abaan idiin sheegaya inagu inoo baahan yahay inaan u gurmano oo isbitaal dabadeed la geeyo oo carruurta yaryar ee haddeer uu haye aabbaha iyo hooyadaba isagu u yahay oo gacanta ku hayo waxaan umanayaa cid lagu sii moogtay aamino lama waaye cidun baa loo dhiibaya laakiin gurmad lacageed buu u baahan yahay inaad gurmataan baan saaxiibayaal idinku boorinaya gidigiin meegstaad joogtaan iidlow telefoonkaagan rabaa dadka inaad afkaa uga sheegto telefoonkeeda caano noqdo lambarka koowaad waxaa waaye 07 03 58 30 61 kan kalena waxaa waaye 07 20 20 31 05 labadaba bay soo kuliyiin labadaba dhunta u furnaa dhunta u fur magacaa ku qoran magacee ku qoran iidla cabdullaahi nune sax labadaa telefoon ee muuqaalka labada dhan kaga qoran iidlaa iskale mid dadka wada kalaad ka helaysaa idab ilaahay wuu xanuunsanayaa oo hadalku wuu dhibayaa laakiin inaad u gurmataan baan saaxib ka codsanaya 10 saacadood inagu soo aadan intaan ka bilaabato inaad moogtay weji lacageed oo xoog leh idab ilaahay aad garab isku taagtaan baan idinka codsanayaa una ducaysaan qof kastaba u ducee hadduu qof duceeyey haddii laba ducaysay haddii shan ducayso ducada lasku dardaro diinteena inoo sheegtay ayaa badan u duceeya saaxiibayaal siina gudbiya muuqaalka aad baad mahadsantihi saaxiibayaal intaan mar kale kulmayna waxaad inaa ku dar walaal igarow hawshaan maasha allah to aadan ku markaan ku arkay muuqaal badan ka arkay maasha allah aadan u farxa waa hawshaan waan qaban jiray laakiin intaa hawshaa qabanaysa waxyaaba badan aa la kulmaysaa oo layaab kugu noqdo waxaa dhacday maamo laba maamo oo waayeelo ah oo gurguurinayaan videogooda la tusay waan arkay bibito kulun cafe aan fadhiyey isla inta hoose qaybta lataa isla meeshii aan fadhiya waxaa ka bilaabay maasha allah yar yuusuf saaxiibkeya oo hadda mar safradiis kismaayo u badan saaxiibkeya ninkaas anagu is aqoonin isla markii 5 kun oo ka imanaya igu bilaabay meeshaan aruurska bilaabay lacagta waa aruuriyey marka in baan wakiisha wala nin aniga xamar ma joogiye maamooyinkaas meesha ay joogaan iraado lacagtaas u diro video iga soo duub maalmo kadib gabar socota boomiya maamadaas lacaga aruuritay lacagtina ma soo gaarin baashi wakaasa maamadii inkaarayso oo dhehayso magaceygan si fiican masaxko waayo iska waayeel waayo hal wiilna waa laga dilay oo u shaqeynaya u ordayo bajaajooda marka xamaa lagu dilaa marka waxay ti ninkaas iidle hala ii soo qabto waa naxay waxaana see camal marka hawshaa marka ku jirto dhibaato badan kala kulmaya marka inta waxaan u mahad celinaa walaalkay aabahaa iyo cabdiraxmaan yani dadkaasoo garab igu siiyey oo dhahay maamadaas lacagaan u wadaan dhahay marada lacagaan aruri waxaan ahayn oo ku daray sidii aan lacagta waxaa loo geeyey waxay degnaya meeshaan la dhaho kaaraan maaha kaaraan waa tagnay video hadda wataa mina kaaraan ilaa iyo meel walbaan aan tagnay marka waxay iidla macabsanaysa oo dhan markaas waxaan dhahay anoo sadaq oo qaybin dhibayo hala idilan dhahay marka aabahan inta kasaamaa marka waxa waaye dadkii nihu markaan hawshaa ku jirto waxyaabo badan oo kulyaab arkaysaa wax kaa fajiciyo
dhowr maroo isbitaalka meeshan ku yaaleen nabad u dhow maxaa la dhahaa laba gabdhood oo hadda dhintay alla naxariisto kansar qabeen iyo lacag badan oo arureejito intan aan waxaan ugu mahad celinaa madaxweynaha jabuuti ismaan cumar geelo asna qadar garab si 15 kun oo usoo diray adiga haa marka waxaa dhacday maalin anigoo roob intuu da-ay oo aan lacag soo aruuriyey oo qoyana aan garlo meesha fadhiyay meesha kursigaan fadhiistay gabadhiya tukanaysa qadar alla naxariistay markaas wuxuu intaan lacagta soo aruursaa wuxuu shintawaala ku leedahay shintawaal maxaa laandhay haafin aad ku waa fiiri sunaa ku taalo garku waa kana marka waxa waaye yacni waxa oo xun keliya hees keliya ma ahee waxyaabo badanaa jiro baalgartu isaga baxay iyo moogtay saxaabadana daawadaya anigu waan u sheegaya horta markaan rabaa inaan uga warramo caqabado fara badan oo moogtay ugu yimid baa jira kuwa nafteeda aniga halis geliyey baa jira moogtay adigu waa su-aal yar oo moogtay la weydiiyey kuwa nafteeda halis geliyey oo rag badan oo aan saaxiibo moodayay inay yihiin oo moogtay dadka igu dhowaa oo aniga dabcan inay moogtay nafteeda qirqiir geliyaan oo moogtay aakhiraba ay diraan baa islii ka dhacday kamaan warramin laakiin adaa haddii xusiyey mar baan rabaa inaan si gaara warbaahinta oo dhan intaan isugu yeedho inaan si gaara idam ilaahay uga warramo taas wanaag kasta oo la qabto waxay leedahay caqabad ku timaadaa diinteena wanaagsan ilaahay ina siiyey wax ilaahay ina siiyo ugu qaalisan dee nebi maxamed salawaatullahi wasalaamu caleyh dhibaatadu ka marayda waad garanaysaa iyo moogta saxaabihiisiiba marka wax kastoo wanaagahoo aad samaysaa caqabad kugu timaadaa ma waayeyso markaa saaxiibayaal ilaa xusiyey mar kalaan taa ka warrami doonaa iyadoo aada u weyne weliba dadka qalbigooda anoo dee kor xaadinaya oo ilaalinaya saaxiibo badan qalbigooda ilaalinaya inay wax yeesho anugu cabaar dhan baan iska shakisanaa xataa isniyo miyaad nooshahay mise already miyaa istaataabtay mise waa dhimanta tii ku dhacday kuwaas ay geliyeen moogtay waxaan kuwa aan saaxiibo moodayno inaan ahay oo ama aan nahay saaxiibo oo dadkaan ka dhaweysan jiray oo dee kagu yar uu jiro allah soddonkee soddon maxaa anaa dhaafay war konton muu jiray ninka ugu yar waana rag weliba media camerada kasoo muuqan jiray qaarkood marka idam ilaahay markaan ka warrami doonaa waxaan ka codsanayaa saaxiibayaal muuqaalka waan dheernay ninka inaad gurmataan oo gurmad xoog leh aad u fidisaan oo labada telefoon ee muuqaalka ku qoran labadaba isagaa iskale aad la soo xidhiidhaan oo isbitaal dabadeed aynu u qaadno idam ilaahay si xooga aan iska codsanaya saaxiibayaal intaan mar kale kulmayno waxaan leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu